abwaan jamaal waxaan doonayaa warkeygii inaad tabiso adaa suugaan ku cabira dareenka dadka abwaan qiso fadlan qisadeeda dadka gaarsi oo tix iyo tiraab ugu sheeg balqaabo waa waxay ka timi qiso dhab ah oo iga timi inan soomaaliyeed ruuxantii waa qiso dareenkayga aada u damaqday waa qiso maankaygii iyo miyirkaygiiba ku reebtay xusuus fara badan qof kaste oo damiir lehna uu dareemayo qisada xanuunkeeda inan soomaaliyeed iyo wiil baa isbartay inanta waxay joogtay dalka hooyo inankuna wuxuu ka yimid dabadda inanta da-deedu aad iyo aad bay u yarad waqtigaa way isbarteen way isfahmeen caashaq iyo kalgacal baa dhex maray aakhiritaankiina waxay isla waafaqeen inay guri xalaala iyo reer xalaala ay istaan muddo kadib waxay noqdeen qoys xalaala oo ku wada nool meel bay isku dhaleen inanka wuxuu ku noqday dalka dabadiisa markii ilmihii koobaad u dhashay wuxuu ka maqnaa muddo dheer inantii meel uu jaan iyo cidhib dhigay iyo meel uu ninkaasu qabtay warkiisa way weyday waa qof wax jecel waa qof dareemaysa qofkii nolosha la qaybsaday sidii ay u heli lahayd in badan oo waqtigii qofka la sugi lahaa inkasii badana maadaama ay aada u jeceshahay qofka ayay warkiisii heshay laakiin iyadu way warwarsanayd walbahaar baa haystay nafteedii kale ka maqnayd ayay islahay talow muxuu ku maqnaa laakiin markii ay heshay waxay ogaatay in meeshii uu yimi isbeddel iyadoo dareemaysa isbeddelka haddana qalbigeeda iyo niyadeeda may gelin kulliba qofkaaga iyo wehelkaaga uu kaasii durkaya waxay damacday xisaab bay isu geysatay waxay doontay halkuu joogo inay ugu tagto laakiin baasaboorna ma haysato fiisana ma haysato dalkugalna ma haysato diyaaradna ma raacayso gaadhina ugu tegi mayse waxay damacday inay tahriib ugu gasho halkii ay joogay way jarmaaday way tahriibtay tahriibka dhib oo dhan baa ka qabsaday ilaahay uu ku guuleeyey inuu halkii ay joogtay ay ugu tagto farxad iyo kalgacal bay dareentay markii a u tagtay laakiin qofkii a u tagtay muxuu ugu abaalguday uu ka sii durkay waanu ka sii fogaaday waa qof dalka ku cusub oo qofaan sharci lahayn waa qof ku soo gashay hab tahriib ah waa qof aan ummadda aqoon dhib labaad baa meeshii ku qabsaday waxay u baahatay gacan bini aadan iyo daryeel wax daryeelana way weyday qisadaas ayay ku socotaa maasada danqaabo waxaan isiri inantaasu haddii ay hadli lahayd ama ay maaso tiran lahayd ama ay heesi lahayd taba maxay odhan lahayd haddaynu nahay bahda hal abuurka waxaynu nahay inta dulmanayaasha jacaylka ah inta boholyooga iyo bukaan socodka liidata inta naafo caashaqa ayaynu u nahay afhayeen aan bilaabo damaqa waayaha ay baday xusuus igu dayran baan ciilkeeda la duuban oo duruuf igu xeeran baa docdayda ku meersan oo da-dayda nusbaa qiso ah waxaan dirayaa fariin dulmano lagu wiirsado dacweysano ruuxadabaan u daabacayaa waraaq dambeeyaha iigu xigaan digniin igu sheegayaa daraata wixii ay helay inaan qayrkay ku degan dabiibaxayaad ahayd dayrkii noloshaad ahayd dookhii qalbigaad ahayd deeq uu rabbi wuxuuloo ku diirsaday baad ahayd dayrkii cadowgaad ahayd dadaal badan iyo rafaad daraata markaan ku helay dunidu farxad bay ahayd doog iyo rays bay lahayd doocaan malo bay lahayd dareen caashaq uwata iyo jacayl daacaday lahayd dadaal anigoo lahaa daryeel caashaqa lahaa difaac adagaan u galay inaan kalgacaylku dumin markaa dib laabatee dalkii aad igaga timi duruufuu kugu cisheen miyay kuba dooriyeen dooggii aan beernay iyo ubaxii daadkii ma jaray
دو قاده نفتان کویری دو خیس مربان کویری دو دانه گابسانی سری دایو که هر بوی یوری نفت ای دانه که دای عید دانه آورد بوی یوری دو نه به راه بوی یوری دباله بدوی یوری اینو دوست دارم یه نشین دو خبری هوگامیو دم قیه یا کوین وحیدت کشیگیه دباش عنان قون دیبد نه آن هرایو تگین طیورت نخره این ابد تهریب بان دور بدو بدوی انت وحنا دکه وحنا دالا دعبا داین کو یکو بیگ مرکله روحان دون دون چری اندو هم مرکه دالا عدن دیبنو هو قصر بای فرمان دال کی کوی لو بیو دیفتی اسکام صحی درن آن لب تشرین دید ندا آن لی عدن دبین الله یسی قبلا درن لی قوسیو تو شاید او حی کود عید من موبانها دلخ تروها توفان هلسوها وحوها دارقدار دوکتی مرکله تکی دادی دا مرکان که هدای دوگی نوشتن کلمای دلون تو مرکان کود عای مرکان دیهالی هستی مرکی دار علیه لدعای دریال که مرکانو باه دی دولن عدویگو قاضی مرکی بیار کیلا دوحی مرکان دبیاره آنو عاوی مکه دانای قلبیگو دیب سنی مهری دلی است مرکان اللهید دلون کرد اللهید داین که طلا دانر کدای تو آدی رب باق بلای داوی نصر بان هلیه آن وقت دوال مايو، هوار کل دانن مايو، دلی نکل فاسن مايو، نیه دباهر با کرد گی، حق واسه خود دو گرایسا، نفسا دبده تاگن. دول کنیو ولی عرضه تو من راج سیدام دم ربکول